iyadoo shalay ay heshiisku wada gaareen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ilaa saddex kale oo siyaasi ayaa arintaasi waxa siyaabo kala duwan uga hadlay aqoonyahanno iyo sidoo kale siyaasiyiin Soomaaliyeed oo qaarkoodna dhaliilay qaarkoodna soo dhaweeyey haddaba waxaa arintan aan wax ka weydiin doonaa siyaasiga Faarax Macalin oo ku sugan magaalada Nairobi sidoo kalena xilal kala duwan kasoo qabtay waddanka Kenya Soomaaliyana arrimaheeda aad u falanqeeya wax badanna koog Faarax Macalin Ramadaan Kariim markii hore soo dhawow maxay tahay aragtidaada ku aadan heshiiska ay gaareen Axmed Madobe iyo sidoo kale siyaasiyiintan kale السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كريم. سمعت أنا مالا لميري شوكتا دافها دون كودن وحان ورشين يا رمضان في عن ومارتي خير خبو عباد بدن إلهي ينو مارتي وغدي وهليلية إلهي ينو عور كان يحرون كان هدا دون كودن قبصري يجانا كبد باديو يجانا أنت عن إنجلين ورئيسي وحان أسي فراهية بلاد هالسكير عليه آدي آدي آد محادي وحوا سك آفة من الدون كنا كهاب ستي ويا وأنا لا يكر جينا أنا يعني تقسم طبعاً وعها دي شيسكي أنت وشيسكا أنا سوكي وهل بعد لغلسي وايو مصيرك جبلان إيو آياتينكا qaranka Soomaaliya ayaa meesha la isku haysta marka intii markii hore wixii la faray maroojistay oo sidii uu ku soo baxay Axmed Madobe oo wada garanaysan dadkii farada badnaa oo la taagnaa ilaan inta hadda meesha imaatay kali lama taagneen in badan oo kale la taagneen iyo waxay isku haystaan madax isku haysta kali maaha waa ayatinka shacabka meesha ku nool oo dhowr milyan ah oo wax ilaahay untay oo loo qabtay aanan jirin wax laga gooyay moogi oo aanan maxayd la sugin kiisyo ilaa haatan ay al-shabaab saydontay ee maarti ay waddanka ugu jirto haddana aan horta waxaan ahay nin Kenyan qaranka Kenya ayaan ka tirsanahay oo xil waaweyn ka soo qabtay hadda ka hor haddan aan ka hayo maxaad waxaan lahay hoggaamiye ku xigeen xisbi baarlamaanka waxaan lahay dadka ay ka dhaadacsan tahay xiriirka Kenya iyo Soomaaliya u dhaxeeyo mise wanaagga Kenya iyo Soomaaliya u dhaxeyn karo inuusan ahayn wax la dhahay either or ay tahay win-win mid ay nahayn haddii Soomaaliya burburtay Kenya wax noqonaysa ama haddii Kenya burburtay Soomaaliya wax noqonaysa dad badan oo xukunka hadda hayo waddankanaga waa dimuqraasiya kolba dad baa ku soo baxa ayaga oo dana khaas iyo dana caam ah kulli iyo waxyaabo kale oo fara badan ayaa waxa ka dhaadacsan in burburka Soomaaliya ee dan ugu jirto Kenya waana wax lagu soo shaqeynayo maalinka burburta wax kale ay ku ahaydna meel waxay ahayd wax ay Ethiopiana la wadaagto laakiin Ethiopia nasiib baa dhacay xaq Ilaahay ka dhacay isbeddel baa dhacay isbeddelkan wuxuu ka bilaawday wadooyinka xamar buu ka bilaawday iyo stadiumka xamar markii ciidanka Ethiopia oo meel wuxuu ku occupation force ka ahaa maartii si fiican cashar loogu qoray oo darsi la tusay in Soomaali aanan la maqoonin karin dadkii ka noqday meesha unbaa haddana bilaabay dhaqdhaqaaqa oromada oo say u socdeen ilaa bay guusha maanta gaareen marka horta guusha abi uu ku fadhiya maanta waxa Ethiopia maaratay ay ka bilaabatay kuna dhammaatay maaha wax Soomaali ay dhiiggeeda u daadisay dagaalo fara badan usoo martay iyaga way israaciyeen inta dambe maadaama Ethiopia ay wadciga bad maanta in dad ka tirsan gobollada Soomaaliya gobol ka mid ah ku xisaabtamaan inay camiil masadaba dhilif u noqon karaan mabda faashilmay oo asaga haateed jaha wareersan oo haggaadh Kenyada isbeddel uu ka imaan doono oo siyaasadda isbeddeli doonto unbaa hadda meesha ka soo baxday waayo waxaa isku keenay iyaga waa waddankan aniga aan ka mid kahay waxaa ka shaqeynaya sidii kuwa loo heshiisiya hebel la heshiisiya laakiin ummaddii masiirkeedii la rabay ayatiinkooda in lagu howlgalo oo wanaagooda la sugo ha ahaata qarankii Soomaaliya ha ahaata gobolka Jubaland ha meeshi way ka baxday dana khaas baa ka soo baxday iyo dan marka si loo eego shisheeyo wato
marka waxa weeyaan halba aad lagu lisay ka soo qabo iska bedeli mayso waxba shacabka ku nool Jubaland mise Soomaaliya yeeli mayaan koow faragelintan qaawan oo aniga waddankayga iyaga ku sameeyay yeeli mayaan laba nidaamka meesha ka dhisan oo ahaa Soomaali burburkeeda hala sii sugo oo hala sii wado oo hala sii wado oo markii la waayo faragelintii dibadda Ethiopia oo qabowdeedo berigii hala sii dana hala raadsado amil Soomaali oo lagu adeegsado halkada ka weyn waa mid daayade iyo waxyaabo hadda aanan xor u ahayn inaan ka hadlo waxyaabo waddanka isku haysta labada waddan isku haystaan ay tahay oo ay ka mid tahay maxay ahayd baddi iyo wixii lamidka ahaa adhexgalay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waa la heshiiyey hadda oo waxaa heshiiyey haddii aan ka dhexgalo dad Soomaaliyeed ba heshiiyey meeshii rabaan ha ku heshiiyeen hadda xoogaa isu soo dhawaashaa xitaa miyaysan muuqan marka laga yimaado in waddan shisheeye lagu heshiiyey iyo in dana waddamo kale ay meesha ku jiraan afar qof baa heshiisay afarta qof bay ku eegtay wax dhaafsan inta ma jirto ilaa shacabka Jubaland waan ogsoonahay annaga wax ilaahay intuu ka jirtaa ma jirto qarankii ilaa oo shaqaynaya oo sida annaga hadda Nairobi aan qaran u leenahayna oo xamar ahaa asagana karaalli kama aha faragelinta lagu samaynayana fiicneed in ay runtii ay iyaga haatay ay meel fog gaarsiiyaan maxaa international law baa jirta waxaa jirta maxay ahayd sharciga caalamka uu kuwada adeegaa jirta marka waddan iska faragelinay faragelin qaawan lagu samaynayo waddankiisii oo dad looga soo yeerto xaggana lagu leeyahay ciidan baa gudaha noogu jira oo waxay sugahayaan ammaanka wax ilaahay intuu ciidan ammaan la sugayay ma jirto waxa weeyaan burburkii soomaaliya faragelinta aad sheegayso faragelintu ma mid waxaad ka wadaa kenya iyo ay waddo oo Jubaland ama soomaaliya lagu faragelinayo mise waddamo kaloo sheegaa ku jira isleeda wallahi hadda shisheeye badan ku jira oo carabta waxa dadka horta waddamaha afrikaanka waxa iska jirta waa dad masaakiin ah waa proxy war wax la dhaha inta badana waxa ka socota imaaraadka iyo sacuudiga oo isqarinaya laakiin dadka lagu adeeganaya marka hore Ethiopia lagu adeegan jiray Kenya lagu adeegan jiray ninkasta lagu adeegan jiray Soomaalida gudaheeda siyaasinteeda lagu adeegan jiray maamul goboladiha si loogu talagalay waa in lagu adeegtay ahayd laakiin wixii way soo yar yaraan haysa oo hadda way soo afjarmi haysa tanna waxaad moodaa inay tahay the last kicks of a dying horse marka gabigeedaba anigu horta waxa way qarankayga waxaan u hayaa daagana waan jeclahay daacad baan u ahay laakiin waxyaabahan hadda la sameynayo waxa danaha muddada dheer oo qodada dheer oo Kenya hadda ka matalaya maaha waddana khaas ah waddana dad kale ajnabi ku adeegan hayaan waddana inta badanana dhaqaale u salka ku hayo marka waxa weeyaan iyada oo iyaga hadda lagu siiyay kor laga haysto haddana wax ilaahay untay oo ka matalaysa malaha waxa weeyaan fari kama qodno waxa weeyaan taa waa hal bacaad lagu lisay waddankii iyo qarankii oo xamar laga matalayay unbaa taa iyada maxay ahayd go'aankeeda ka gaari doona wayna ka gaarin go'aankeeda iska cadiyay waxaan rabaa inaan ugu dambeyn ku weydiiyo wadamadan aad leedahay dhaqaale ku bixinayaan arintan oo sida aad sheegayso carabuhu ay ka mid yihiin maxay tahay danta ama waxa la dhihi karo dana way ugu jiraa oo interestiga in Soomaaliya iyo ama maamul goboleedyadii in xal ay u raadiyaan ila waxa hadda la sameeyey waa xal un Soomaaliya horta waxaa haysta wax la yiraahdo the cast of resources waxay weeyaan marka uu keena khayraadka adiga aad leedahay kheyraadkeeda shidaalka 70 sano ka badan ay la dagaalamayey wadamaha khaliijka dhanna way la dagaalamayeen iyaga oo si alla say ku kala duwan yihiin haddana ka dhaadhacsanay shidaalka Soomaaliya haddii lasoo saaro in isbedel weyn uu ka dhacay maxay ahayd adduunka shidaalka maaragtay iyo danahoodana maaragtay in badan ay arkeen inay wiiqmayso taa iyada laakiin haatan way si qaawan bay ula soo baxeen waayo markii hore waxay dagaalkii 77 la galay mucaamaro ahaa ka danba al-shabaabtan iyo waxaan arkaysay iyo kulli mucaaradkan ayto dadkan wadayacay iyo waxaasoo dhanba goboladan ayto maarti intii un looga yeero dubai imaaraadkii sacuudiga iyo meelahaas ayto ku warardahay waxaas ayto kulli horta wax iscaad oo taa hadda soomaalida ka jahil baxday waxaan waxa fahamsanayn laakiin maanta way ogsoon tahay colaadda ugu meesha iyada wax lagu adeeganayo waxay ahaayeen wadamahan afrikaanka oo saboolka sida Ethiopia iyo Kenya iyo wax lamid ka taa waxaa intaas si weylisaa oo common interest ay ku noqdeen in Ethiopia iyo Kenya ay qabi jireen waxa la dhahay mutual defense pact oo xayli salaasi Kenyatta ay kala saxiixdeen ku talagalkeedan uu ahaa gobolka Soomaalida xagga iyo gobolka oromada iyo Soomaalida waddanka Kenya ee sida la iskaga maartay gaashaaman lahaa oo Soomaali loo sii kala burburin lahaa loo sii kala yareyn lahaa
مدي قدام بيسو حاسمي ملس باسمي ملسنا ماشي مركو كبحي نصر يا خسر عي هذا كي ما ذي عاد سببه يا بدنا عم حي اسبدل كي هذا باللاوي أو وح وح فرفرمتي وضد كنا هاي كنا لقاعد سواه لكن هذا وحقو هذا وهذا last kick of a dying horse وحي ويان فرص لمن هاي عمرك الدمار هرفج شدين ويان تا تنا ويس كنا ماريسا السؤال ما شاء الله صاريا أحمد مدوينا بال يلا وبره ذيك بنت أو كبر ما هري ما فيليا أصلا أنا هدي دنتي سمو قصنا أي مشو كي ما دي مركوري لأن مشو كمان وصلنا لكم أنا كورين occupation force base ka hayne wadan haati dhanka sidii laga eego waxaan rabaa inaan ugu dambeyn ku weydiyo ciwaankaaga twitterkan aad ku sheegtay in deegan uu sameesho uu ahayn madaxweynaha sidaan ognahay inaad dadkii hore meesha u joogay buu ka mid ahaa ama dagaalaha ku galo ama sifo kale ku yimaado qoraalkaaga maxaad uga jeedaa twitterka qoraalkay sidaan ugu sheegay horta waxa la yiri Soomaalida waxa jira dibiga looda u dhashay marku looda geedka ka kicin rabo oo rabo looda inay socoto masaa aan noqoto aroor hanada fooftaan oo maartay daaqaysa han noqdee lugta ayuu ku kiciyaa kanaanu dhalin laakiin meel kale la keenay geesku ku kicayayt wuxuu Soomaali la wada yahay haddana waayahan dab waxa iska batay Soomaalidu anigu waan ka soo jeedaa nidaamka ee inuu qof maanta Itoobiya wax ka noqdo beri Soomaali wax ka noqdo beri dalka Kenya wax ka noqdo beriyada kale Djibouti wax ka noqdo horta waxa weeyaan taa dhibaato badan bay ino keenaysa aad iyo aad bay Soomaali meel jirto dhab u keenaysa maxaa dhin meeshii la wada leeyahay nin leh malaha anaga guud ahaan inaan isu hiilinno oo isu maaragtay isu danqanno ee meel ku jirto oo inaan isogaano isgarabsanno haddana dad badan oo Ingiriisku hadlaa jira oo kala wadana Australia, New Zealand, Ingiriiska, Canada, Mareykanka kulli af Ingiriis bay ku hadlaan laakiin kala qaran qaran bayiin haddana maanta oo dhan ba lagu ma wareegeysanayo qofka waa inuu meesha uu lagu og yahay annagana meel alla meelaan joogna waan ku dulmaneen oo ingiriiskiiba mustacmarkii baana dulmay xukunkii kale waa ka imaado ka dambeeyeen wuuna dulmay meel kasta oo la joogo soomaalida ku nool in ku filan iyaga in ay ka shaqeeyaan oo ay sugaan masiirka ummadooda ayaa meesha taalla kenya hadday tahay anuu haddaan la waxiniyood ahay oo aan raganimo badan muujiyo madaxweynenimada kenya aan keena ii waxa la midka kii Itoobiya ku dhashay si salaamida nimanka amhaarada iyo Tigreed oo weli wax kasta ku sameen jiray maanta ay fursad haystaan si wadanka Itoobiya ula wareegi lahaayeen ha ku shaqeeyaan laakiin ma aha inuu maalba amil uu noqon mar Itoobiya amil loo noqonaya mar Kenya amil loo noqonaya Carabba amil loo noqonaya sheekooyinka way iska fara badan tiicanka marti faarax macalin waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga waqtigan aadna ugu yar insha Allah barnaamijyo kale ayaanu ka wada qayb gali doonaa oo xaaladda Soomaaliya iyo Kenya siyaasadda ku saabsan waad ku maatantaa waqtigaadna siisay waxaan ku sheegay wax yar intaan dhameeyay in ugu dambeyn in bay Soomaali badan ba waxay Twitterka ku soo qoreen gabadhiisa ka shaqeysa gabadheeda kali ka ma shaqeyso waxaan aniga dhalay iyo waxay la dhashay fara badan ba Soomaali ka shaqeeyaan aqoon aan ay barteen oo cilmi ay leeyihiin xirfad ay leeyihiin oo cadaankan uu ku shaqeeyo oo Hindiya ku shaqeeyo sad Ameerikaanka ay ka shaqeeyaan oo kale ay ka shaqeeyaan Soomaali ay ku shaqeeyaan mooyee siyaasad maaha nimaan baarlamaanka kuma jiraan wasiirna maaha wasiir kuxigeenna maaha permanent secretaryna maaha iyada markay u baahdaan Kenya soo doonanaya raganimada anada meeshan inaan ku muujinay weeyaan maaha inaan noqono dad guuraya oo maanta oo dhanba kolba meel dad badan baa ka yimid Itoobiya lixda meeyadii oo Soomaaliya degay oo saraakiilka noqday oo wax kasta waxaa loo tababaray oo loo soo dhaweeyey inay helaan xirfadii iyo xooggii ay ku xoreen lahaayeen gobolkii Soomaaliyeed kaya si salaamid dad baan maanaytay wixii maaragtay aan u baahnayn siyaasadna waa laga shaqeysan karaa oo shirkada hadday yihiin bixistir hadday yihiin UN ka hadday tahay dadkaas oo kala loo shaqeeyaa laakiin siyaasadda in maaragtay la bilaabo sidii dad masinaris oo kale nimba wuxuu yiri hadda ka hor oo Kenyaan wuxuu yiri waxaan ogaanay yiri dadka ugu dagaal yahay Kenya ka gwanja walda professor ka gwanja dadka ugu dagaal yahay Kenya geeska Afrika waa Soomaali Itoobiya Soomaali bay isku diri jirtay mooye oo iyaga u dagaalami jiray iyaga ma dagaalami jirin Ingiriiska Soomaali isku diri jiray mooye asaga ma dagaalami jirin Talyaaniga si salaamida anagana waxaan hagaajinaynaa Soomaalida anada amil noo ah oo geeska Afrika saan u qabsan lahayn maca Soomaaliya noo dagaalami laha marka wuxuu yiri wuxuu ku maamahay kaliya waxa iska hor imaan doona hadda gideeri Soomaali gideeri waxa weeyaan cunta Kenya lagu cuno oo ma aragtay gideeri la dhaha ajaran hadii Itoobiya ka imaatay macna hada waxa weeyaan heer waxa la jooga maanta la leeyahay ha lagu shaqeysto Soomaali Imaaraadkii baa ku shaqeysanaysa Al-Shabaab hadda wax la midka kulli marka inay taas
فهم دورت البهي وبالله توفيق واقرت فرح معلن وحيابات كسوع العلن ليس أما أتكه اللي سوى حكم إذا أرنت ديجانك أما دتك مدنت هاي جبل لأن إني وحكة قبطان هدي أتكلم عبد يسوم هذا وجد أرنتاس وحنو وجد أرنت جبل لأن تاريخ وحيلة هاي كلية كرب عادي وقوية الصومالية ماشان هاي هاد وقت كده ويشت مع سيد محمد عبد الحسن إيو هل كان كيد أغنقاقي هاي هاد كبع أي جميستهل اللي قد قال لي إلا إيو ريجن كيتوبيا أي مركز دمبا أي لو ريج دونت أغنقاقي كبع أي سيد جميستهل ولا دقال لي إنجليز كلا ولا دقال لي سيد أي حرية دو ده دتك جري جبلان كأصل كأي ود قال لي مين مال كلا أو ما أرتي الصومالي ده كلا قد قال لي أنت هاد عنكو شيء وقوي إلا يهود ومبيه إلا محيط هذا قبل كان سومالي ستيد ليه مركة تاريخ ده ولاية هاي ويسكع الضحي وضد هاي درنتي آد يا آد مال دهب كيتشيران تاريخ السومالي ده وحاماشي كوشرتا كوة حد دقاق ورده هاي ودح ورده هايو ما أحدد كي أصل كوة هاماشا يده أنا روح علينا هاي بيلحان ها ويويهن بيلحان ويويهن أو أبسما هان ويويهن وإذن هان ويويهن تاشكي كومتشرو ودد كوغول دغال بناو انغريسكا دغال كان وانت كو قادي مرر كان فرد بدن او لغا حدلاي ويبي سكورت لو شوي جي اس محل جينكس نيل اورنجري او قال لو بروفينشال كوميشنر ماشي اللي بدلي ودد كا وي اني ليه انت شك كوما جيرو ان سومالي بدن اي لا سو دكتي او قال كلا سو دكتي ايغانا اي ودن كلا ليهين شك كوما جيرو او اي كم يدين مثلا محي هي انت معل ددك بنتوي لا كاني او جرير لي دها ددك باجونتو ايغانا انديجناس كها تاريخ بوليه ودن أنا وحنا لا هي بدكي تاريخ ده لحد بدكي قلنا الشيء هو ماشي محيه هاد سيد أنكو قط المامي ودبيجا محيه هاد الله ضو نالين جيس كوك عيا كان قلنا الشيء نلقط كوك عيا بدكي ما ليه ما ين أحمد بدكي ما ين يوسف بدكي ياها محيه هاد فارح إبراهيم تاريخ باجي تا فربضن ده فربضن وكسر قيم قلي يا اسكتشيران او نمنكا حتى ان كو شيغي افرتين باش اي كد شين ما بدا دا هاتيا بوالا هاتيا احمد هاتيا قوقاني هاتيا بدمدود هاتيا بدمدود او ريسي او لا غلي ما ها مركي مان لو تال شباب غلا هين بدمدود الصومالي انجلش لا دير رهيسا يا غشاي او انجلش كلو كات كان كري واي مركا ددكي اصل كو وها مركي اوديغي نحرسنا الله كوننا الله هغليو تاريخ الصومالي وكليه لكن نكستو تعرف في عن مالك لو مقدر وسكيتشرا مدلي ومحمد سياد بره مدحوينا وكاها بدل كو بروموت جرين لها ودد كان وحل وديبي لها حال كان نينك كلي او حل كقبتي او ريجبلان اصل وقتي تورد اي دكتور دور 20 سنه وان نينك ركوس لورنجي كلي نينك انا نين مال هوسو وزيرنا ما نقول نكو خيغينا ما نقول marka hadda waxaan leena dadkii lagu seexday oo masiirkoodi iyo xoolahoodi iyo noloshoodi waxo dhanba lagu habsaday dadka iyaga ayaa loo baahan yahay weyn isgaranayaan Soomaalida way garanaysa in loo diibo ma fursadoodi la siiyo iyagi iyo dadkii deegaanka iskula noolayeen oo dhanbo masiirkooda ka tashanaan ma aha nin dambiil wato meel soo doona ku dhasha tagaarsa ku dhasho hadu gaars ku dhashayo hadu maxay ahayd abri dahar ku dhashayo hadu ku dhashay maxay ahayd wardheer ku dhashay meesha doona ku dhasho meesha adiga aad ku dhalatay aan ku soo kordhinayna ay degan yihiin aan u dambeyn doonto weeyaan meesha u baahan in halgankaada ka gasho kana horeeyso umada Soomaalida meeshaay intaan isku iman karno waxa weeyaan markuu cadaw shisheen qabsada Soomaalida dambeyn aan soo helayna loo baahin sida hadda ay maqabsatay in aan anaga haati aan dagaalka ku soo galno laakiin madiidani aniga meeshi maartay inuu ogaadeen ugu badan yahay degan yahay waraabsama degan yahay in Soomaali badan uu la degan yahay raaxal la degan yahay sheekha la degan yahay raaxalada fara badan dulka kulli waa la degan yahay Soomaali jareer baad degan bajunti baad degan galjacal baad degan hay'ad mar awr malal man hartiye baad degan oo ma arti muddo degana kulligood dadkaas waa dadkii inay ka tashadaan dadkii reer guri ahna isma khilaafayaan waa dad ishiin karo masiir koodana ma arti meel geysan karo laakiin min meel kale kaymid masakeymid abud waq masakeymid dagaxbur masakeymid hay'ad qab dhahr masaf dheer kaymid oo ku dhashaaga ku soo koray meesha wuxuu iimaanay waxa weeyaan ka dan gaar kana maxaati ka tabcun buu iimaanay ma ogi wax u qabo miimaare oo ku tabcun miimaare weena ino muqata haddii calim daayada haddii marka waxaan leenahay anaga dadkii asalka u ahaa waa la iswada garanaya waa la iswada garanaya Soomaalina weysa dadkaas weeyaan dadka ay tiinkooda oo Soomaali oo dhanba
أو مذا يصير عد كم غنى أنا كذي أنا يمسير كذا كتشر هذا أنا أي جرب أنه غدا أو نقدية أو سومالي ما راح ذي نص بالنص أي دادوس إيوه نعلى شيء مش أي سنة إن أجنب كذا جنا إيه نقدين إن مارتي ومدي لبتبادية يا لو بهني هاي أنت هم على مين كل شيء ما كانوا أنت على أفسر كل شيء هدو يا شيخ هل مثلا الشغاش بعيد جاي نوسيجو بيدقين ما هنن مارتي سجق إيوه نجح مذوي نجح بور يراسك كل شيء وأنت ما ذين ما كتر لنا كل شيء كدوني يا ماي ما يبين أنك نقرأ يا ماي كوي كل شيء وأنا قاعد قرنين ولا صدق قرنا يعني وري رامي أصل كه كواسة حقوله كواه دي اللود ده أنا وين هشين سومالي وولي قد وين شين وتاريخ ده السومالي حضارة ده السومالي عد سومر ده السومالي بتشت لكن نسيب حما وري لو تنقص سنة أو هاي هادين كي ملتريا مش هو هايستي يا الله قصة هذا ييجا أو عندهم مالك لكي ما ده الدرس هاي حتى كوي كينيا كي ما ده يبان كوي شيء يا إنك استوى أنا قاعد هرو أما إسلام هاي وري كان أنا مرة نلقى أو أسكو تاريخ عن لين هاي حتى أنا حدود بعد أحد عرض مري كينيا كوي حساب سنة هاي ما هاي إن أنا نجا على ريم تودي وناك وحنا كيرنا من فريقين كمل لكن هدا هدا أنا جت توم دحين اللي قديه وانجب على مع عن كسمائك النقطة نندم بيل وتو قارس ما قد مين هذا نمر قد بيسوني ما ريم هذه مش هسي أباي يهودي هي حدن تيد قد بيك واصل ده تحس بان لا هي يجو سكرير لي هي أو سكبل لي هي هدا أنا هل سيد ده أوي راع للسكر أوي ده كسر الدين تاوي أوي بس محمد واسقرنا نكو الحق لو عايز تموي ده كيو كتري dad ka soo dhan baalo baahiya nimanka waa beeray oo degana meesha oo reer magaalka ah magaalada baahay ahayd ee Ismaayil reer magaalkeeda iyo Cali Sulaymaan iyo reer badiyaha dadka waxa weey uurmada away dadkaasi way ogaadeenki meesha degana aw nimanki aha jidwa oo aha waxa bartira aha xagar degana Soomaali way soo garanaysa dadki asalka ah ee guriga aha dadkaas loo baahay in haritooda loo daayiga ha ka tashaan ma aanin meel kale keymaan waadi magasho Sooma واقفت هذا وما صنعت أيوة كم هذا إني مدر حلوان من حين قاضي وقال أنا هاي هبل بدر كده ما تك ما عند والله الحكيم ما ذي حين قاضي أو إسلام ماشى ما نقول في عنا هذه كتر لنكرتا عشاء تاديار لوما ومدي ماشى الدجنات هبل بدر الدجنات أو مركب وقعت بقول له حوالي سنة الدجنات حق بيقول له أنت عم قصة الشيء أو لكن ما هني المال كلكير مالك كذا بعد علينا وقت كذا وكذا بعد علينا وقت كذا هذا وما صنعت ما سنت هذه يا مولانا بارك الله فيك